Isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiya la dagaalama Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Xudaydah ay ku yaalaan dekedaha ugu muhiimsan waddankan Yemen. Afhayeen u hadlay xulafadaasi Koroneel Turkey muu caddeyn in qorshahan yahay in xulafada uu ku doonaysay inay ku qabsadaan magaalada. In kale tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada militari ee ugula jiro, waxa uu Koroneel Turkey sheegay jirkii shareed ay ku qabteen magaalada Riyaad in Xudaydah hay-adda ciidamada xulafiyiintu ay ugu jiraan 20 kilomitir. Muslimiinta Yemen ayaa mar hore wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamadu ay ku sii saqayaan Xudaydah laakiin aanay go'aansan inay galaan goobaha raydka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in Xuutiyiintu badda cas ku weerareen markab noociisu yahay markabka shidaalka qaada. Afhayeen u hadlay isbaheysiga Sacuudiga hogaamiya muddaha dagaalkula jiray Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in waxyeelo ay gaadheen markabkaasi balse uu halkaasi ka sii shiraaqday. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in bartilmaameedyada markabka dagaal ay leeyihiin isbaheysiga Sacuudiga halkaasi ku weerareen. Falkan ayaa dhacay iyadoo hay-adda qaramada midoobay ay ku hawlan tahay sidii dhaqaale loogu ururinayo duruufaha haysta dadka ku dhaqan dalka Yemen. Xogaya guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada nabadda Yemen.